maanta waa maalintii 9aad ee bisha muxaram, birina waa maalintii 10aad. Maanta iyo biri waxaan kula soo wadaaga ama aan kuu soo gudbina laba duco aad u qiimo badan, maadaam sanadkii cusub oo inuu bilaabday 1444 inuu bilowday. Waxaan rabaa duco aad u qiimo badan oo ku bilaabatid sanadka cusub inaan kula wadaago. Ducadan xifdi waa duco hal kelima ka kooban, laakiin haddaa xifdisid oo Ilaahay kuu aqbalo waad liibaantay adduun iyo aakharaba. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. saan hore idiinku sheegay, maanta iyo berri waxaan idiinla wadaagi doonaa laba duco aad u qiimo badan. maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, maadaam maalintii 9aad ay tahay dad badi ay suuman yihiin, birina maalintii 10aad dad qaarkooda ay suuman yihiin. waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan oo hadduu Ilaahay kuu aqbalo aad ku liibaanaysid adduun iyo aakharo. ducadan waxaa inoo wariyey cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas radia allaahu canhuma, asigii aabbiisba saxaabi ahaayeen, Ilaahay ha ka raali noqdo. waxayna ku jirtaa صحيح الجامع ايه كجرتا شيخ البانيني صحيح ايه وكرلقي كتاب الطبريني واكه ليسا. ولا ريال نبي صلى الله عليه وسلم محوير ان الايمان لا يخلق في جوف احدكم كما يخلق الثوب، فاسألوا الله تعالى ان يجدد الايمان في قلوبكم. نبي صلى الله عليه وسلم حديث كان وحو كليه ايمانك wuu duqoobaa oo waa baaliyoobaa siduu u baaliyoobo dharka qofka uu xiran yahay. ibni aadanka dharka uu xiran yahay, qamiiskan waxaa laga yaabaa laba sano kadib inaan xiranin, laana wuu duqoobaa asadhana sisi kaluu noqona, inaa iska bedela waa ku qasbanaana. marka nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu noo sheego marka iimaankan ibni aadanka meeshiisa ma joogaayo, maalinna kor u kaca markaa camal wanaagsan samaysid, maalinna hoosu u dhaca markaa camal xun samaysid. sidaa darteed Ilaahay markas weydiiso inuu ku cusboonaysiiyo iimaanka inuu duqoobo ama baaliyoobo ama uu daciifo maxaa keeno. culummadeena ayaa naaga jawaabaysay si fiican u dhegeyso. waxay dhaheen sababka alfutuur fi alcibaadaat waxaa waaye kow irtikaabi almacaasi, qofka dembi inuu galo ama dembiga uu ku socdo. kulligeennane maalin walba dembiyaan galnaa. waxaa kaloo ka mid ah inqimaas annafs fi bacdi shahawaatiha, nafta in xiriga loo sii daayo dembi inay gasho. maalin walba naftan meelay rabtaa inay fiiriso, hadalay rabtaa inay ku hadasho, waxay rabtaa inay sheegto. haddaad xiriga u daysid oo aad qaban weyso waad ka shallaynaysaa. maxaa sababe? lana iimaankaagii kaxaynaysaayo dhulkii geynaysaa. iimaanka qofka hadduu daciifana qiimo badan ma yeelanaayo, oo khiir kasta dii loo sheegana ma galaayo, xumaan kasta dii laaga digani kama istaagaayo. ilaahay weydiiso inuu kuu cusboonaysiiyana waxaa laga wadaa ilaahay inuu kugu arsaaqo camal wanaagsan. camalka wanaagsan, camal saalix markaa samaysid, iimaankaaga kor u kacaa. soomka tatawaca, soomka ammaanta aa suumantihid oo kale waa camal wanaagsan, iimaankaaga ayuu kor u qaadaa, iimaanka ayuu kor u qaadaa. haddii maantoo kale fiiri, maantoo kale markaa suumantihid oo qur-aan aad akhrisatid oo duxoysatid iyo shali haddaadan soonayn oodan qur-aan akhrisanin, wallaahi isku meel ma joogtid, isku sina macaanka uma dareemaysid. marka ilaahay weydiisa iimaanka inuu kuu cusboonaysiiyo, macnihiisa waxaa waaye ilaahay inuu kugu arsaaqo camal wanaagsan. iimaanka wax la siibaayo la gelinaayo ma ahan, waa camal oo qofka samaynaayo ilaahayna kor ugu qaadayo markuu ilaahay kugu arsaaqo kadib. ama haddii kale camal xun aa samaysid oo iimaanka hoos ugu dhacaayo. acmaasha iimaanka kor u qaada waxaa ka mid ah soonka ammaanta suumantihid oo kalaa ka mid ah, soonka sunnada inaad badisid oo kalaa ka mid ah. markastaa suuntid waa markastaa ilaahay u dhowaanaysid. soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha ilaahay lagu dhowaado. waxaa kaloo ka mid ah sadaqada la bixinaayo, waa waxa ugu fiican oo qofka la siiyo waaye. qofka haddii inaa siisid asiga u weynana u dirtid, sadaqa inaa siisid waa waxyaabaha acmaasha wanaagsan oo iimaanka kor u qaadayso. waxaa kaloo ka mid ah tan saddexaad ah dadka faqiiriinta ama dadka muxtaajiinta wax u baahan
inaad caawisid. Sidee ku caawin kartaa? Haddaa hadal ku caawin kartid, haddaa sadaqa ku caawin kartid, haddaa warqad inaa u qortid ku caawin kartid, haddaa qof kale inaa u wacdid ku caawin kartid, duco haddaa ku caawin kartid, waana haddaa ku caawin kartid, si kastoo qofkii bini'aadanka ood ku caawin kartid inaa ku caawisid. Salaadaha sunnaha la tukanaayo, camal kastoo wanaagsan oo la sameeyo, iimaanka ayuu kor u qaadaa. Ee ku dadaal khayr Allaha ku siiye. Waxaa kaloo ka mid ah dadka badi laga yaaba inaysan aqoonin ama inaysan hori u maqlin attafakkuru fii aayaatillaah, inaa bannaanka usoo baxdid, geedaha aa fiirisid, cirka aa fiirisid, ilaahdo kale subxaanallah, subxaanalkhaaliq, axadka abuuray, geedahan abuuray, intaan sana jiro weynaa, axadka samadan abuuray awood badana, axadka aniga abuuray oo maantan aan neebsanayo weynaa oo kariimsanaa oo awood badana, axadkan ii ogolaaday inaan neebsado oo aan socdo weynaa, axadkan ii ogolaaday inaan mu'min noqdo weynaa oo kariimsanaa. Ku fikir wafii anfusikum afalaa tubsiruun, qofka waxyaabaha iimaanka kuu ziyaadinaya waxaa ka mid ah meel kale haddaadoon ku fikirin naftaada inaa ku fikirtid oo tiraahid allaahu akbar, ilaahay inta nicmo isii fiiri, suu ii abuuri fiiri, naftaada ku fikir, fikirkaa naftaada ku fikiraysid iimaankaaga ayuu kor u qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta inaa badisid, salliga nebiga inaa badisid, adkaarta inaa badisid. walaalayaal, wallaahi been idiima sheegaayey, saddexdaas waa saddexda ugu muhiimsan oo qofkii ibni aadanka kor u qaado. Waa wax fudud waaye. Istikfaarta markaa badisid, albaab walbo khayraa kuu furmaayo, caruur wanaagsan oo ilaahay kuu siinaa. faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. marka qofka inuu istikfaarta badiyo, salliga nebiga sallallahu calayhi wasallam inuu badiyo, nebiga waxaa ka sugnaaday qofka salliga badiyo inuu ilaahay ducadiisa aqbalaayo, hamigiisa iyo walwalkiisa iyo murugtiisana inuu ka qaadaayo. subtasbiixda badi, taxmiida badi, rasuulku wuxuu noo sheegay kalaamku ilaahay ugu jeclay inay taa afartan, subxaanallah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila allah, allahu akbar, badi khayr allah ku siiya. waxaa kaloo ka mid ah inaa ka qayb gasi majaalis alcilm, meelaha muxaadarooyinka inaa fariisatid oo tagtid ayaa ka mid ah. dadka badi arintaas kuma baraarugsano, muxaadarada aad dhegaysanaysid iimaankaagay kor u qaadaysaa, wallaahi ilaahay ku xasuusinaysaa, cadamat rabbika ayay ku xasuusinaysaa. markaa masaajid tagtid oo laga muxaadaraynaayo aad dhegaysatid, raxmadaa kugu soo degayso, malaa'igaa ku hareereynayso, magacaaga kor ilaahay agtiisa laga sheegaa, malaa'igta sheegaysa, inta raxma kugu soo degaysa fiiri, markii intaas kugu soo degto iimaankaaga kor u kacaa, aakharaa lagu xasuusina. marka ku dadaal istikfaarta inaad badisid, majaalis alcilm inaad timaadid, muxaadarooyinka inaad dhegaysatid, walaalaha kale usii gudbi muxaadarooyinka, ka faa'iidaysta dheh. iimaanka qofka markuu kor u qaado oo ilaahay qofka u toobad keeno, meel fiican uu tagaa, ducadiisaa helaysaa, ajirkiisaa helaysaa. adiga iska bilow, walaalaha kalena la sii wadaag khayr allah ku siiyo. walaaleyl, intaas dhan waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo ducadan qiimahay leedahay, ducadan kula wadaagaa, waana kugu soo celcelinaa iyadoo qoraalna waa kuu soo raacinahe fadlan xifdi. ku ducoyso maanta keliya ma ahane, maalin walbana ku ducoyso, sujuudda ku ducoyso, markaa afulaysad ku ducoyso, markaa qunuusantiid ku ducoyso, aadaanka iyo qaamada dhexdooda ku ducoyso, markasta aad ducoysanaysina ducadan ku ducoyso, khayr allah ku siiyo. ducadan shan mar kugu soo celcelinahay xifdi. allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii. haddaa adigii faamilkaaga ducoysanaysidna waxaa leedahay, allaahumma jaddid aliimaana fii quluubinaa, quluubteenna. allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii. allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii. allaahumma jaddid aliimaana fii qalbii. ugu dambeyntii waa ducoysanaynaa aamiin dhaxa insha allah tacaala. allaahumma jaddid aliimaana fii quluubinaa, ilaahayow aniga iyo walaalahii idaawanaya iimaanka qalbigiina ku cusboonaysii, nagu arsaaq taaca wanaagsan oo nookaasoo dhaweynayso, iimaankeennana kor u qaadayso, khaatimo wanaagsanna nagu dil, jannadane nagu kulmi.
اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلي سبحانه وتعالى هيدين حفظي ميلو بدون كاتك جوكتان فضلا كفى إيدي سدعا ذان مروى البحيف كد عيسو أو حفظي ولا لها كلاني وسي قد بيو بخيلها نقين أكتاري إستاقين، لأن إسلام كوحا كمدة قفك إنو لجع على ذا ولا الكيسة خيرك أو نفتيسة لجع ليها خير إذين لجع لها نفت هذا خير لجع له ولا لها كلاني خير لجع لها. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، سلام عليكم ورحمة الله.